dayaa markaad adigu iskaa ay kaaga timaaddo in aad hebel oo aada waxtarkiisa u bogtay ama siyaasaddiisa u bogtay ama shakhsiyaddiisa iyo aaminaaddiisa u bogtay aad adigu doorato oo codkaaga iskaa u siiso adigooo ujeeddadaada ay ka ayka tahay in aad qofkaa wanaaggiisa uu kugu hogaamiyo daacadnimadiisa kugu hogaamiyo wax tarkiisa kugu hogaamiyo dabeetna halka aad u socoto iyo ujeeddada aad ka leedahay somaalilaannimada iyo dowladnimada aad faa'iidadeda gaadho marka aada qofka adigu iskaa u doorato iyo marka aad tahay qof codkiisa la iibsaday ama beelnimo lagu kaxaystay ama haddiiba ka dhigo qofqof jeclaysi iyo maxaa la yidhaha qofkaasa iska cashaqani anigoo aan wax alaale waxaan ka faa'iidayo garanaynin aada wax ku doorato kala duwanaanshahooda ayaan maanta idin sharaxayaa iyo faa'iidooyinka laga helo waa markaaad qofka adigu doorata adiga ay kaa soo go'do inaad qofkaa doorato ku doonaha ahaade oo aad ujeeddo aad u dooratay ay jirto iyo marka qofku ku iibsado ee codkaaga uu iibsado ee aad tahay qof codkiisa la iibsaday kala duwanaanshaa ay leedahay iyo faa'iidooyinka labadaa maxaa layidhahdaa faa'iidooyinkeeda iyo khasaaraheeda ayaan maanta idiin sharaxayaa oo aan in badan runtii yani waaya aragoga ahay doorashooyin badan usoo joogay dad badan oo haddii eeba ka dhigo siday wax ku doorteen markay noqon weyday qarracmay u soo joogay dad badan oo jihada wax doorashadu ka luntay u soo joogay siyaasiyiin iminka dadka iibsada oo doonaya codkooda inay iibsadaan oo ummadda waxay ka qaateen ay e, dib codkooda ugaga iibsadaan doonaya ay inagu bateen waxa ila noqotay in bulshada aanu e, e, iftiimiyo anoo tusaaleyaal nool oo aad waxku qaadan e, kartaan oo aad ka ka duuli kartaan warbixinta e, idiin raacinaya insha allah addi alla ka dhigo ayaan waxaan jecelaha inaan maanta mawduuceenna ka dhigo kala duwanaanshaha qofka adigu aad doorato ee a adiga kaa soo go'do iyo qofka ku iibsadaa ama aad qabiil ku doorato daawadayaal dalkeenna doorashooyin badan baa ka dhacay siyaabo fara badan oo kala duwan bay u dhaceen dalkan laba xisbi baa ilaa iminka soo hogaamiyey waa xisbigii udub iyo xisbiamxaadhaulmiy labadaa xisbi baa ilaaimina

oo liider hogaamiyo oo aan reernimo ku hoggaaminin reernimana cod ku doolin uu hogaaminayay waxa ugu dambeeyey xisbiga udub sababtu u baaba'ayna waxay ahayd wuxuu ka fogaa qabyaalad wuxuu ka fogaa maxaa la yidhaahdaa bulsho la iibsado oo layidhahdo codkiinna annagaa iibsanayna e maaa naga iibiya intaa sidaa darteed buu u baaba'ay laakiin wuxuu ahaa xisbi jiray oo reer walba leh oo liiderka hogaaminayaana uu ahaa mid bulshada reer somaliland codkooda si xalaala uga doonayay aan lahayn oo nidka iibsanaya xisbiga laada iyo hogaamiyena waa kulmiye kulmiye laba jeer buu hogaanka dalka qabtay oo labada jeerba siyaabo kiiro iyo maxaalayidhaahdaa haddii eba ka dhigo curursi uh, iyo dhaqaale ku fangaree codka iyo waxaasoo dhanba wu isticmaalay um, waana sababta markii dambe ay ku dhacday dee ninkaaad codka ka iibisay inaanu waxba kaa maqli karin uh, sidoo kale uh, marka aada qofka reernimo ku daba cararto in ay ina khasaaraheeda leedahay waxaan iftiiminayaa oo dadka baraya maanta anigoo taladana ku darayaa in had ye ceer la yidhahdo mawduucyadu aada ka hadlaysaa way dheeraadaan soo yaro gaabiya o aad muddo dadku qaarna ay leeyihiin annagoo runtii uu sida xadiiska noogu socdo hadalkaagu oo wax badanoo wax na taraya oougala sool, soo dhex baxnay ayuu naga dhammaadaa qaarna ay yidhaahdaan dheeaaimaaaraba inaa dheda isu eeno kii dheeraal soo gaabio id gaabanoo aad markiiba maaalada idinkoo mawduuca xiiseynaa idinka dhamaadana aanan idinku bargoynin aan mar walba maduuca aadlao s wanaagsoo ux aano aaadaaaa aa u bilaabo faaiidada ay leedahay nmarka aad qof muwaadina somalilander ah masuul ah nku doorato in uu waxa aada doonaysa kuu qabto oo aanad cod ka iibin oo aanadaanu lacag kugu kharash garaynin oo aannu dadnimadaada iyo damiirkaaga iibsanin laakiin adiga ay kaa soo go'do in aad qofkaa u aragtay qof sida aad doonaysa wax u wadaya dabadeetna aad sidaa ku doorato faa'iidada ay leedahay ayaan idinku bilaabayaa faa'iidada ay leedahay kow waxa weeye qofkaaad codkaaga siiso ee ku siiso waxaad ka aragtay oo ah kow aaminaad laba horu socod iyo dwaxaad ka doonaysa oo uu kuu qabto saddex bulshada oo uu ugu adeego si sinaana ee afar ka midha dhalinta mabdi'ii iyo ballanqaadyadii uu bulshada ugu ballan qaaday oo uu ku cololeeyey adoo ku doortay qofkaa oo aan reer u eegin saaxiib u eegin garasho gaara u eegin lacaguu ku siiyey u eegin markaaad qofka ku doorata sidaa faa'iidada uu leeya waxa weeye kow qofkii inuu xisaabtamo naftiisa u sheego halkan in la keensaday oo dadkii uu ballamaha u qaaday ee yidhi sidaa iyo saaasa wuxu qabanayaa ee wixii ay aaminaaddii ay ka arkeen ku aaminay ku doortay inuu iyaga halkanu joogo inuu daacad ugu adeego inuu wxhorusocod ugu adeego inuu sinaan ugu adeego inuu caddaalad ugu adeego inuu hantidooda u ilaaliyo intaasoo dhan buu qofkaas ku khasbanaanaya waxau ugu khasbanaanayaa codka kaamu iibsanin oo kumuu odhan iga iibiye adaa gartay oo u gartay qofkan inaad doorato una arkay astaamaha ka arkay aadu doonaysay markaa sidaa darteed buu qofkii mas-uulka ahaa ee aad sidaa ku dooratay wuxuu ku xisaabtamayaa wuxuu halkan u joogo dayn laguma lahaa oo lacagu ku ololeeyey oo uu ma garanaysaa hantida ummadda ku boobaya oo uu leeyahay waa soo ololeeyey oo codka waa layga iibiyey oo dabadeetna dayntii aan maxaalah laygu codeeyey iyo wixii aan hanti ma umadda kasoo urursaday ee ama iga baxday aan dib u soo celinaya sidaa darteed waxba qaban maayo ilaa aan jeebkii buuxiyo oo ummaddii maxaadhaacodadkii aan iibsanay daymahoodii iska bixiyo oo aan musuq maasuqiyo tuuga sameeyo yacni dhegahaan ka furaysanaya odhan maayee wuxuu idinku adeegayaa sidii wanaagsanayd ee aydaan codka kaga iibin ee aydaan maxaa la yidhadaa musuq maasuq ugu horseedin ee aad damiirkiisa iyo dadnimadiisa ku doorateen ayuu qofkaas idinku adeegayaa wuu garanayaa inuu halkan u joogo cod bulsho siisay oo wixii uu u ballan qaaday inuu ka dhabeeyo ayuu ku shaqaynayaa maanta waxaa tusaalo nool ay nugu soo qaadanaynaa maayirka magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooge ayaan rabaa maanta inaan tusaalo nool u soo qaato cabdikariin reer hargaysa inta ay leegihiin ayay doorteen qabiil uma dooran cabdikariim waa nin marka hore reer somalilanah waa nin isaaqah waa nin garxajisah waa nin ciidagala ah cabdikariim somalilan caasimadda deggan ayaa dooratay isaaq gaaruma dooran e garxajis gaaruma dooran ciidagalana gaaruma dooran bulshada reer somalilan ee hargaysa deggan ayaa cabdikariim waxay u aragtay ko ka waxa ay doonayaan u qabankala inuu yahay sidaa ayay ku doorteen oo uu ku noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee golaha deegaanka soo fadhiista maayirnimadana sida uu ku helay ee uu maanta maxaa laydha riyadiisa uga dhabeeyey waxa weeyaan qalbigiisa wanaagsanaa iyo rabitaankiisa wanaagsanaa iyo bulshadiisa uu kasbaday ee uu wax runtaa u sheegay welina runtii ugu shaqaynayo